soo laaban karaa hal mar, soo laaban karaa hal mar, soo laaban, xagga soo laaban karaa. May may. Joog ma shaa. Janal cusub ma idin soo wadnaa. Maca salaama. Ee suuqa ka hadle. Janal magaciis. Janal ka magaciis waa og magaca oo bixiso ila. Ha. Ha warun. Insha Allah janal ha warun la in soo wada la kuwa li din nan doona. ما شاء الله من ذاك الوقت وحن آب ومهد عليا لما حد ما هو مهد عليا سكلي يا مسي لما أنت من هنا وصعاد ريم منير أفشي إلي عتواسيم لي منا ها متى أنا لنا شركة هرمود متقانا تاجني وهرمود أو شاتي لو قلي منا متى أنا لنا شركة هرمود متقانا تاجني وحلال وهرمود أو شاتي لو قلي منا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمانا سحبت دقالي أكبر السلام يا واني وأهل البناء هذا علي وكم بقى عمير لي عاتي جنة وكانت تعاون السنة ولي عاتو في الشيال سألني وجدو أبو سانا مدبير كنتي ما هدى لوذين واسينا إن شاء الله جيرو عليك جيرو يعني أرتر رنهانتي أكبر ما سنتيين لما انتي إنما ما تي أصحاب بدن كروت وينيك للمقيين هين سلايدي كروت جديد بقى هذا هو حنو صل بعد إني إني سو قرتي هدي دخل يا هاي ده إم بدن أو كهم من إني ما قرتي هدي دخل يا هاي إم بدن أو كهم من إني سلام من كره هلم سلام من كره هلم سلام حق مك سلام من كره سوديا ماي ماي جوج ما شاء الله قم بيض waynii salaamina meeshaan aga daawanaysan waa liicato ugu dambeyn we got it waxaan dirtiin waan silver play button ku waahelnay soo anaga mar hor u noo imaaday laakiin cilada jira awgeed iyo guuritaanka anaga intu soo guurnay aad dib u hakiyeen waadaanay soo maaha all my soo tuura misaakana soo riya misaa inshaallah u jeedin munirna waa u jeedin beertana badal leh way macna ani beertana wada waqana markii waa kuma santihiin waxaan dirtiina ku helnay inay dib nooga soo dhacaan way qorneen maadaama anaga ka soo gurnay meesha waxay nagu diiwaan gashanayeen waxa maanta Soomaa ma sha Allah mid kale waxaan aad u mahadceliya dhamma hadma u mahadceliya sikiliga mise dhammaanta min hina ku socda ريم منير أفشي إلي عتواسيم لي معنا ها متى أنا معنا شركة هرمود متقانا تاجني وحلال وهرمود أو شاتي لو قلي معنا متى أنا معنا شركة هرمود متقانا تاجني وحلال وهرمود أو شاتي لو قلي معنا لما أنتم وحيدا لنا وكم أسن تجي إذا معنا هنلو بخير أنتم أدنى هنلو تعيشين أنا كنا وانفوق نحسن ناسا إذنك إذن فرحد قلنا مرة والبا إذنك ما شاء الله فرحد ديني كوات أكاد اللي سيوها أقول نغضي silver play button iyo sideeda quruxda badan aan oo soo dhigay mar walba hal hata ay aan ku jirin haddii ahaan lahayd hada keen kaptan aan sibe ma yasiin sidaa kaptan hada keen hata darteena kor ugu qaadi aad iyo aad ka qabnaa sidoo kale waxa halkaan ugu mahadin leeyahay hooyo macaan hooyo shukri masal ha haddii dhana u sii kan ana waxaan nahay saxaab ii soo dirin way diid laakiin way diid waxa dhahday waxa ka qurux badnaa tii dad inay idinka furataan ha oo aadiga macna laakiin aan wax hadba oo waliba asxaabtiina macna ala wadaagti yey ani saaxib geel la kiyam kiis oh my god saaxib geel la kiy xala waa la hadlay waa u sheegay waxa ka rabnaa dad xitaa fiid xariif kan waxa gacarro intu mirro kamera dina qaba tuur bilaki way khalata bugu dambe marka laki baa waxaan dhahay ta video qaas laga raba sababtoo ah uu nala soo jabhadey aad uu nala soo jabhadey my brother
lucky boy at last adiga bro labadaba adan askala lucky boy adan micna ku hibeena insha Allah waxaan rajaynayaa du ilaahay idmo and video gan hadda aad duubeen in aad reaction ka soo bixin doonto adigo kuta taxsanay waliba oo dadka kaliya ah dadka reaction ka aanan ka seeninne inaabar waliba adigo kaliya ah waxaan ku leeyahay aan ahaan waan ku hibeeyaa labadaba ku hibeeyaa marka ala macna hib u leh insha Allah waxaan aniga iyo Munir go'aansanay in aan halkan ku soo qorno lucky boy meesha kor inta waxa ku qoran Munir official mo arta qalocay igu bedelay ma salaam jannuka hatta ma kabdashay ma xanaan rujuk jannuka in kamur ismi marka waxa go'aansanay halkan magaca uu ku qoran yahay Munir official in aan halkan aan ku soo qorno lucky boy keega waxa halkan ku qoran liicad official waxa halkan ku soo qorayna lucky boy dad baan aan ku soo qori doona jiya nimcoonas atrish baadi suba warkulli hantaree faadil faadil hana saiga dhamaa walu soo wadra inkastoo aad u jeclaan la dhamaan asxaabta ayagoo nala taagan kulli wad maanta ina ayagu wadi beelo laakiin kulli wad dhafray ahayna adna heena hata wasiyena ha ku afareysato waxaan siyeena CK haa qalay oo qabo ugu dara ma xasanay xamid muujisay kale ciwa oo qalmaasiin sabii jabudis qof walba oo janal keenay ka soo muuqday oo hal maalin laga arkay soo jidka maray labadeena janal geedan xaqo kulli yahay marka aadi aad u maatsan tahay hadduu aqmar xitartiina wax ku nahay janal xasan waa idin soo wadnaa ma xasanay shukra ka hal janal magaciis janal magaciis oo magac oo bixiso ila هاورون هاورون ان شاء الله جنرال هاورون اللي انسى ولا لك والدين نحن دونا ان ولا لا قالي هورتا ان واحد يدين بحنا ولا لا خلي ما شاء الله واذا كقمنا نيروب انت كسو نولين انت جنرال كم منيل نغا اركيسو دم معنا وا نغو خيرنيدين سبسكرايب كين وان اركين ما شاء الله منير كيس مر هو اماده لكن اني لبا بالغودهود لبا بالغودهود dadal dheeri aasim yaa wax ku gaara 100 kun oo subscribe shalay waa loo xalfadii ahayd ani keega mar hore ahay dad badan ka horay way jirtaa laakiin saaxiibkeen sugeey ila sugeeysa inuu dalbado tan sugeeys ba ogaa agaaga mar hore imaad cidda uu diiday inuu arko in dhasaaro ilaa uu keega imaad halkaas oo hal mar ayuu isku dhigan la wada keen sida taleefannada ay kismaga sii wada imaadeen oo kale saan aad tusin waxa ku horree anagoo leeyahay joogno labada taleefan ee kismagiska hal mar ay wada imaadeen ayagana ana shaayaa banana lagu duceystay montaashay marku ku maasintii walaalaha qalbiga saano duceysay waa soo laaba warkaal waa soo laaba aani dibbaada arag ma ataa garaas inta la kisanaa ayay raa waa soo laaba dibbaada ayuu bay waa el ismu baad asan waxaad ku xilay waayta roobka hata iska doosha qumelina maad waxa ugu aansanay xitaa ayadoo roob u socdo asxaabtan aaweysanna dhamaantood oo u hadiyeen leen laakiin roob dadku u kala xarodeen ayagana hadda guga caadacay waa maqloosin laakiin waxa ugu aansanay ayadoo roob socdoba in aan inta niiso istaagno waliba aydin hadiyeen nigla hadiid aan kaga dhignay marka ani wax kalina ku cilciliyi marabo ugu dambeyn waxa idin dhahaa qof walba ka soo muuqday labadeena jamaal aadi aad u mahadsanahay xitaa awes cali baafo maraa reaction ka bixiyay channel keenu wuu ka soo muuqday aadi aad u mahadsantahay geedan xaqa ku leedahay marka anuu aydin jecla waa soo laabaha sax hayyin fakada taabe maasha allah love you guys rooba imaaday ma anagoo wada fadhino soo xirina anagoo wada fadhino insha allah way idin soo gudbin channelka cusub oo hawarun isigana subscribe ina sabtu isku daya channel asoo hawarun ay soo wadna reaction way dad badan oo reaction ka siinna jiraan waa la baraa macna dad badan macna instagram waxa noogu soo qoreen waa cusub channel cusub fura oo reaction ka bisse kaliye oo sidii yeertaa xitaa soo dhig yaa laga harna allah channelka hawarun description ka fiiriya comment igana walidin soo dhig waan ku maadsan tahay salaam kala ku taabe kan كان اكو بالي كان يسارا هاغيرياش انا لا غولا انا والله فير وراس مدحي انه سارين اقنا حتى لا قبل مدحي انه سمعت وين سلامينا ادي ادو ما سكتين دا وشو فيديو غادا وكان ساره سبسكرايب جنرال كليبان ادن علي لي عاتو اوفيشال مع السلامه.